yarta mustaqbalkayga waxa weeye in noqdo caafimaadka waxa waayo waxaan jecelahay biology iyo wadnaha horta wax qaybaan wax uu shaqeeyo dhan iyo horta inaan muxuu hayay in qofkii wadaa wax soo gaaro qofkii xanuun qofkii de xanuunsanayo inaan muxuu hayay inaan dhaawac tiro wixii ii baahdo dhan insha Allah waayo waxaan rajaynayaa inaan dhaqtarnimada ku soo takhasuso hadii Ilaahay ilaahdo waxaan rabaa markan weynaaday inaan noqdo bis dhaqtar waxaan ku doortay inaan la dagaalamo xanuunada oo ka tirtiro dhammaan xanuunada oo dhan waxaan doonayaa inaan noqdo injineer waayo waxaan jecelahay inaan dalkayga ka dhiga mid aad iyo aad u qurux badan waxaan umaleynayaa inay hor taagantahay dhaqaal xumo geed ku yaal banki giriyaad sidi geed ku yaal banki giriyaad gooni duu min laygu tala galay waxaan insha Allah jecel inaan noqdo horta dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka iyo carruurta way maxaa yeelay maanta cudurrada ugu badan ama dadka ugu liita waa waalidka iyo caruurta yaryar marka insha Allah iyagaan inaan caawiyo doonayo geed ku yaal banki giriyaad sidi geed ku yaal banki giriyaad gooni duu min laygu tala galay بسم الله الرحمن الرحيم والله يحنو رجينا يا مستقبل هذا في عن ما انتوا هذا ركتاي ورنيرتي قاد بقولي ذاته مركا إن شاء الله وحنو رجينا يا مستقبل في عن يوكول مستقبل سيدا هيا ورجينا سعد النيرة السومالة وحن رجينا يا مستقبل ونازل يعني دالنيرة السومالة أنا وحن أورن لها أول يعني محوها يعني تهريبك iyo maxuu hayaa wixii taariibkii waxaas ka day waayo de haddii maanta haddii halkan ka bilowday ma kale qofkan niiska bilowday de maanta kale sibirka kugu xiga maanta kale waxa kugu xiga jaajuurka talbiiska aqalka wadistay maanta kale adaba ku soo dalbada lagu raaqay qofka saas u eeg noodis tas intaasan nigu soo gagoyeenaa bay جعل كاغاي هايو هابن ورد كام سحده رارتي مهار قلو أذن كوغو هيلنا أذا لابتي يهيغا أذا هرسدو هانتي هالستو ودنهاي چاري هواوي أذاي بداي هوغاي غنقو